Soomaaliya waxay u diyaar garoobaysaa sanadka 2024 inay u tartanto xubin inay ka noqoto golaha amaanka. Haddii taladeenno annagana loo dhiibi lahay waxa loo yaqaan qarkood inay dhiibi lahaayeen maanan gaarin hanalo hayo sida ay dhacday xurriyadda xataa markii aynu raadinaynay inay dad lahaayeen wali ma aanan gaarin ee hanalo sugo adduunku diyaar uma aha inuu dushana saarto diyaar uma aha waan lagu soo wareejiyay haddii dalkaaga amnigiisu halaysan yahay adigaa laga rabaa inaad hagaajiso 12 sano kaleeto maalintaas kadib ayaa naloo sugay adduunka go'aan soo gaaray amisom iyo atmis waxa la yiraahdo diseembar 2024 iyo 4 diseembar dalka ma joogeyso bishii hore 2000 oo baxday sanadkan intuu dhammaanin 5000 oo kala baxayso waa xil wareejin adduunka uu soo sameynayo annaga weli qaara walwal qaba oo shaki qaba oo aaminsan oo isku qancinayo sidaa noo fiican ee aan ku sii jiri karno waa inay noo joogaan marka adduunka waxaysa waa soo wareejiyay deyn baana lagu lahaa adduunka waa shiray waxaa wey qoladan deynta lagu leeyahay deymaha laga cafiyo laakiin si lagaaga cafiyo warbal nidaamka deynta lagu cafiyo soo mara dhowr sane qaadatay waa soo marnay meeshii ugu dambeysay aan taagana macnaheedu maxaa waaye war wixii annaga nagala kaa jiray waa samaynay ee adiga wixii kula jiray inaad nidaam dhaqaale samaysato inaad canshuurtaada aruursato inaad mushaarkaaga bixiso inaad dadkaadiiyo goboladaada iyo dowladnimadaada aada la heshiiso ina hawl adiga kuu taallo waaye hawl adduunka kaala jirto ma jirto adduunka marka wax badan oo ka mid a soomaaliya waxay u diyaar garoobaysaa sanadka 2024 inay u tartanto xubin inay ka noqoto golaha ammaanka annaga marka ma sii joogi karnaa reer hebel iyo oday hebel iyo meeshaas iyo ma sii joogi karnaa ma sii joogi karnaa 700,000 dadkeenna inay gaajaysnaadaan ma sii joogi karnaa 600,000 dadkeennu inaanay waxba qori karin waxba akhrin aqoon marka meesha waajibka uu u soo badan yahay waa dadkii soomaaliyeed marka waxaan rabnaa oo aan daaqayn u yahay waxa dowladnimada ay kala wareegeen dadka soomaaliyeed xilligii maqnaanshaha dowladnimada inay dowladnimada ku kaalmeeyaan dowladduna ay si xigmad leh oo dadnimo leh oo muwaafaqo leh oo dhimrin leh ciddii awood u tagtay awoodday uga raadsato waana sababta keentay in oday hebel la dhegaysto oo reer hebel la aqbalo oo waxyaabo badan oo aanan dowladnimada sax ku ahayn laga aqbalo dadka oo laga yeelo laakiin hadduu ganacsadan yahay qofku xilka ugu weynee saaran ama muwaadin uu yahay waa inuu canshuurta bixiya waxaa maxaa dowladda ku tali kartaa marka this is a question su-aasha dhabta ahee hadda inoo taalla waxa weeye inaan dhahno qaybahan bulshada ka tirsan markii dowladnimada la waayay awooddii siyaabo kala duwan isku dayey inay wax u maareeyaan inay fiiriyaan maxaan dowladda ku celin karnaa si dowladda ay dowladnimada ay noogu istaagto la-aanteed nolosheennaa khatar ku jirto